munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa muqdisho ka dhacday waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sadiiq warfaa ayaa ka hadlaya muhiimadda maalintan ay u leedahay shaqaalaha soomaaliyeed mowqifta ay wasaaraddan ku shaqayso si ay la socotay 23 bishii maarj wasaaraddan kooxda arxalaanta ee al-shabaab ayaa soo weerartay halkaas oo lagu dilay wasiir ku-xigeenkii iyo shaqaale ka mida wasaaradda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay u naxariisto he wasaare anigu kadib ayaa la magacaabay waxaan ogaa muhiimadda u leedahay wasaaraddu aan ku faraxsannahay waana dardaarankaaga ku shaqaynayna in wasaaraddu qofka ayaa isbedelay laakiin wasaaraddu iyo shaqadu way socdaan marka re wasaare siyaas laaligeed ayaan wasaaraddii ku qabannay xil wareejintii kadibna barnaamij isxilqaan ayaanu waxaanu go'aansanay dhammaanteen oo wasaaraddu ay go'aansatay intaan sugi lahayn gacasho sheeye in wasaaradda annaga aan iska bilowno oo annaga wasaaradda ku dhisano qorshahaas aan wasaaradda dib ugu dhisanayno waxaa noo suurto gashay in anigoo kale shaqsiyan aan u bilaabo waxaa la yidhi kulli shay waxay ka bilaabay waxa waaye maamulka kusii wasaaradda maadaama ahay in bishaas mushaarkaygii oo dhan aan idhi waxaan ugu talagalayaa dib u dhiska wasaaradda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xasan cali khayre oo ka hadlay munaasabaddan waxa uu sheegay in dowladda oo qaadaysa tallaabo kasta oo musuqmaasuqa lagula dagaalamayo hadda uu rajaynayo in bilaha ama sannadaha soo aadan laga gudbo in wasaarad ama xaafiis kale oo dowladeed uu qorto shaqaale u gaara sidaa daraaddeedna shaqada oo idin lasoo xayeysiin doono si daahfurnaan loo gaaro ayuu yidhi wasaaradda wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doonno in wasiir danba aanu qof qori doonin ra-iisul wasaare aanu qof qori doonin madaxweyne aanu qof qori doonin shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo waxaad bilaaban doonaa dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ahaato tiyaatarka in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii ilaahay yidhaahdo laakiin xasan abshirow maxamed guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda waxa uu sheegay in dowladdan marka ay timid ilaa iyo hadda aan wax mushaarihii shaqaaluhu ka maqnayn 2017 ilaa hadda mushaaraadka shaqaalaha qof ka maqan ma jiro qof walba mushaaraadkii uu lahaa wuu qaatay bishii hadda ugu dambeysay 8-20 ayay qaateen marka mushaaraad ama kasoo daaha ama ka maqnaa taa doodeedii iyo walwalkeedu shaqaaluhu waa ka haray waa kaaro realitygii in runtii wuxuu la qabtay in la sheego waa laga maarmaan taa walwalkeedu waa ka baxay meesha u yaalay calaadin muumin goobjoog muqdisho